Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay maanta safiirka dowladda boqortooyada Sacuudi Arabiya u jooga gudaha dalka Soomaaliya Axmed bin Maxamuud Saalax. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dal ee walaalaha ah iyo sidii loo sii horumari lahaa. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xaaladda abaarta ka jirta Soomaaliya iyo sida dowladda Sacuudiga ay kaga qayb qaadanayaan gurmad kale la soo gaarayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu baana ay saameysay. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday dadaallo uu beesha caalamka kaga dalbanayo in loo gurmado dadka Soomaaliyeed ee abaartu baanay dhowaan ay ku dhufatay kulankan ay maanta yeesheen Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale danjiraha dowladda Sacuudi Arabiya u jooga Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli shalay dowladda Imaaraadka ay deeq gargaar ay soo gaarsiisay gudaha dalka Soomaaliya. Deeq macni jino jekay Sab TV Muqdisho. Qoonmaal Islaam ii fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.